الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ونجوتنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلموين قاقابا وكس عطوه مدحوينها وضلك جال فرمان مدحويني وحاربا إنان كوغارسيو دولد هذا وحي سميسي وارن أدوحن شعبي صومالي ميل والبئي جوغان داوعي دولد هذا داوع كيني سان أغنى هاي waxa qof muslim in la diibo oo soomaali in la diibo diin ahaan kama qarsana meeshii joogto waa xaraam qaanun ahaan in aan nin in la diibo oo soomaali militariga waddanka u soo dagaalamay haduu dual citizen ha noqdo oo militariga waddanka u soo dagaalamay inaad diibtid diin naftarkeeda waa xib qaanuunka dowliga haddii la fiiriyo nin looma diibi karo wadan oo ka baqay safety-giisa aga baqay in loo dhiibane taas waa ogtahay meel uu ka joogo qaanuunka dowliga nin mutacallima tahay waa ogtahay xeeb waa wax la sameeyey taas waxaa ka sii daran wasiirka meesha soo istaagay hadlay waxaan dhihi lahaa inuu iska aamuso u rooneen maahmaah carbeeda waxaa jirta la yidhaaha tamakhada aljabal fa walada faaran waxaa umushay ama umulay buurtiyaa umushay waxay dhashay dooli ama jiir si dadka qaarkood u yaqaana buur wax weynaa laga filanayay dowli yaree dhashay ama jiiree dhashay dowladdii isbuucna aamusneed waxay meesha la soo istaagtay hadal maalaa yacni oo ceeb waa shiim waxaa meesha la soo istaagteen waa wax alcudru aqbaxu min adamb cudur daarkaaba ka fool xun dembigaa gashay dowladdaada ay gashay a ka fool xunba cudur daarka ayaa ka fool xun dembigii dowladdaada gashay mana laga filayn run ahaantii waxaan dhihi lahaa marka jaalle madaxweyne waxaan dhihi lahaa kheyr allah ku siiye ummadaada la soo hadal xaqiiqadana u sheeg qaladkaa gashayne ee dowladdaada gashayne fiks garay hagaaji waa nasiixa wallaahi alcadiim waa nasiixa qof ku jecel dowlad waan rabnaa oo waan jecelnahay ma rabna dowladdeena inaan burburin laakiin akhtaadeeda waa ka soo horjeednaa dowlad iday maalintii idin la doortay waxaa dhahdeen shacabi idinkaan idin shaqeynayna la xisaabtama markaan rabnay inaan idinla xisaabtana waa wada aamusteen shib aad tina dadka hadalka afkaa ka qabsateen saas laiskuma ogeyn jaalle madaxweyne dowladdaada saa ballanqaaday oo ummadda ka ballanqaaday shacbiga ka ballanqaaday soomaalinimaa ka ballanqaaday inaa soomaali waddanka iyo dadka iyo dalkaba difaaciisaa ka ballanqaadee waxaa naga ballanqaadaan kaa sugeyna ugu dambeyn jaalle madaxweyne dowladdaada qalad ay gashay adigana waa og tahay ummaddana way og tahay qof inkiri kara inay qalad gashay ma jirto qaladkaas sidii lagu hagaajin lahaa inaa kasoo shaqaysadaa loo baahan yahay ama ninkii soo celi ama shacbiga inaa usoo baxday runta u sheeg waxaa ku qaldantayna waa ku qaldamay dheh waxaadan ogeyna ma ogeyn dheh laakiin aamusnaanta kuma fiicno ogow jaalle madaxweyne waxaa mithaal kuu siina madaxweynihii masar mursi waxyaaluhu ku dhacay waxaa ka mid aheed waddanka markii akhtaa laga sameeyo inuu dadka ka aamus uu runta uusan u sheegin waxaan ku dhihi lahaa dadka mustashaariinta meesha kula joogo xaqiiqada haddii kuu sheegin waa ayaga naftarkooda guryahooda u dir intaasaan ku dhihi lahaa baaraka allah fiikum ilaah subxaanahu watacaalaa waddada xaqa ha na tuso waddankana allah ha noo hagaajiyo cadowgana allah naga qabto aamiin muamadu rasuulah